مدحوينها سومالي لان موسبيح عبديه ايا كولان لقاتي سراكيش او قصر رئيس عيدا كميلاتيريغا اس ارقان ايا وحا وكسو بيقميا ايادا اولا قجرو ديار قرو لبادينا عاه او اي سومالي لان كو بيكسان ايسو سيديه ديو تبان كمي يسو علين تا سوهدمها اي لوميين عيدا مدى ميلاتيريغا هادا بس سومالي لانو ديار قرو كجرتي لحدي بلو دي وقودن بيسي ملاو ريقي كارتا مقالد الله سعان ودي حرون تا قبل قصول سيدي أي أي سي سوق بنيان دور الشضاء نوفمبر لباتن لباتن يأفر يدرير تكدن كأحل فادة بريغة صول محل سلك كوهي كولان كمدحوين بيحي يسراكيش عيدا مدى ملتريغة أهي سومالي لان غصري ومحنتي إننا أي نكفل غينينا سومالي لان أي وضد دقال يدور الشوء عكت سارتي يدعو آن لبدا سيس قبن كارين مركا لويغو حسلوني دا يدو مقرادية دلو باحن يهي حلقة ددوينو هو يعودكي سديبان يعني كالساريا madaxda uu loolamaysaa kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliland oo uu haatan muddo 6 sano ka badan soo hayay madaxweyne Biixi heshiisiyo isafkarad laga gaaray habsami u socodka doorashooyinka kadib madaxweyne Biixi ayaa saxeexay in 13 November 2023 ay Soomaaliland ka qabsoonto doorashadu waxa si 6 bilood ee ugu dambeeyay si xoogan u socday diyaar garow ay Soomaaliland ugu fidanayso inay ku soo xidho sohdimaheeda ay la leedahay waddanka Soomaaliya iyo fariisimadii ay lumiyeen ciidanka militeriga ee Soomaaliland bishii 8-kii sanadkiina soo dhaafay toddobaadadii ugu dambeeyayna diyaar garowgaasi ayaa soo gabagabeeyay iyadoo laga dareemayay jiidaha hore iyo guud ahaanba Soomaaliland jawi ciidamaysan oo ay cutubyo iyo guutooyin tiro badan ka soo baxeen dugsiyada dalka dibadiisa iyo gudihiisa iyadoo Soomaaliland heshay sida ay wareediyadu xaqiijinayaan sanad casri ah taasi oo aanay hore u haysan dadaalkeedana gelisay 6 bilood ee ugu dambeeyay sidii ay u heli lahayd wadamada ay saaxiibada dhow yihiin Soomaaliland ee ay ka dhaxayaan danaha diblomaasiyadeed ayaa dirirtan qayb ka doonisuuduna waa inay Soomaaliland soo xirato xuduudkeeda iyadoo laga takhallusayo jabhada ka soo horjeeda midnimada iyo wada jirka Soomaaliland taasi oo hadaan la weerarin iyadoo weerar soo qaadaysa maxaa ku khasbay hadaba madaxweyne Biixi inuu doorashadana saxeexo sidoo oo kale dirirtana isu diyaariyo tani waa su'aal mudan in la faraqeeyo oo haatan ay si weyn isu weydiinayaan dadku madaxweyne Biixi ayaa ka duulaya laba qodob oo qotadoodu ayaa u dheertahay ka koobadna waa inay Soomaaliland sohdimihii ay soo lumisay intii ay xukuumadiisu jirtay ay dib ugu noqdaan ciidamada militeriga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hadafka labaad oo ah laba isasaaran Soomaaliland 34 sanadood ee ugu dambeeyay waxa ay ku taameysay sidii ay u gaari lahayd yuucada oo garowga duleedkeeda ah markii ugu dhaweydna waxa ay gaadhay tukaraaqo oo aan wax sidaas u badan ka fogeyn yoolka madaxweyne Biixi ayaa ah in halkaasi la gaaro sida oo kalena xisbigiisa iyo madaxweynuhuba ay ka tagaan magac ahaan iyo masab ahaanba Soomaaliland dhammaystiran haddii mar kale dib loogu cimaamado xisbiga talada iminka haya ee kulmiyana ay halkaasi ka sii wadaan hayaanka ay Soomaaliland ku doonayso inay xuduudaheeda ku sugto iyo sohdimaheeda haddaba maxaa ilaa iyo haatan lagu guuleystay oo hadafyadaasi ka hirgalay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi ayaa waxa ay dhexda u xidhatay 6 bilood ee ugu dambeysay dhismaha ciidamo awood badan oo tayadooduna ay sarreyso iyo sanad militari oo casri ah taasi oo aan geyiga Soomaalida soo gaarin saaxiibo xoogan oo taageero aan gabasho lahayn siin kara kuwaasi oo geeska Afrika ku sugan raadinta aqoonsi caalami ah oo haatan qarka loo saaran yahay samaynta ciidamo tiradoodu badan tahay oo midaniya kuwaasi oo ku sugan jiidaha galbeedka gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer guulaha kan haatan la gaaray ayaana waxa ay muujinayaan Soomaaliland inay mar kale si fudud ula wareegi karto magaalada Laascaano iyadoo oo yoolkeedu yahay soo furashada maxaabiista ay huwantu gacanta ku hayso iyo sidoo kale xaqiijinta sohdimaha ay la wadaagto waddanka Soomaaliya saraakiisha sarsare ee ay madaxweyne Biixi kulanka albaabada u xidhan yihiin qaateen sida ay wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqaha helaysa ay sheegayaan ayaa waxa weheelinayay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana looga wada hadlay kulankaasi dhammaadka diyaar garow muddo 6 bilood qaatay oo najaxay iyo talaabada ku xigta ee ciidanka militeriga Soomaaliland ay haatan qaadayaan madaxweyne Biixi ayaana ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inuu siiyay saraakiishan amar kala duwan iyo qorshayaal lagu gaarayo hadafka ay Soomaaliland u diyaar garoobaysay 6 bilood ee ugu dambeeyay dhicitaanka doorashada 13 November 2024 ayaa waxa ay ku xiran tahay duulaanka ciidamada militeriga ee Soomaaliland ay ku qaadayaan magaalada Laascaano iyo sohdimaha ay Soomaaliya la wadaagto
hadba sida uu u najaxo ama se guul looga gaaro ee ay ciidanku u xasiliyaan deegaan madantan. Marka tallaabada najiitadaasi laga gaadhana, doorashadu waxa ay ku qabsoomaysaa waqtigeedii sida ay xeeldheerayaashu faraqaynayaan. Hase yeeshee, haddii ay dirirtaasi sii dheeraato, doorashada Soomaaliland ayaa dib u dhacaysa. Inkasta oo ay hogaamiyeyaasha mucaaradku ku dadaalayaan is-hortaagidda inaan ciidanka Soomaaliland hawlgal la qaadin, hase yeeshee waxa ay u muuqataa diyaargarowga Soomaaliland doonista shacabka iyo dareenka madaxweynuhu inay mid yihiin.